ciidan qalab sidaanahay gobonnimada qaaliga qalad baan ka dhowraa ciidan qalab sidaanahay gobonnimada qaaliga qalad baan ka dhowraa qiimaha dawladnimaduna labtayga qorantahay qiimaha dawladnimaduna labtayga qorantahay qiimaha dawladnimaduna labtayga qorantahay qiimaha dawladnimaduna yaa loo dhiibay maalinka xornimada la qaatay calanka qaranka xoogga dalka Soomaaliya garabkiina ku xiran yaa loo dhiibay xoogga dalka ma loo dhiibay nin jilicsan ma hay kara calanka xuduudaha yaa ilaashay xoogga dalka ilaashay ciidda yaa ilaashay shacabka yaa u gargaar wax kasta oo ka dhaca dalka mas'uuliyadeeda boqolkiiba boqol waxa laga rabaa xoogga dalka Soomaaliya haddii aadan niyadaada gelinin inaad kaas tahay ma noqon karto xoogga dalka Soomaaliya shaqa markii loo diraayo askariga oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan waa ka gedisan yahay dadka qaarkiis horta waa u gargaaraha shacabka cid kasta oo dhibaataysan ama aad u aragto inay tabar daran tahay waa inaad u gargaarto meel kasta shaqada ka hayso waxa kamid ah adoo shaqa ku jirta waxa aragto qof waayeela oo wadada soo goyla ee baabuur ay wadada ku ordayso duqna ah waayeelan rawjidka inuu xagga ka tago waa inaad baabuurta inta istaajiso gacanta ka qabato oo soo qabato sawirrada la bixi jiray iyo waxyaabaha lagu tusaaleey jiray ummadda Soomaalida kamid ah jirta ficilada saas waxa kamid ah ardada wax baranaysa waa mustaqbalka bari ee dalka inaad u fahanto ayaga inaad siiso jaanis ay uga gudbaan meesha hadii xanib hor yaal qof dhibaataysan oo shacab oo ama xanuunsan ama u baahan ambulance ama wax qabsadeen aad arkaysa waa inaad la hadasho madaxdaada iyo cidda kuugu dhow si qofka loogu gargaaro ciidamada xoogga dalka wasaasa lagu yaqaan waxa uu dheer difaaca dalkooda dhaqaajiya dhiiga dhalay durwaaga dhulkeena ka soo dhiciyay dhaqaajiya dhiiga dhalay durwaaga dhulkeena ka soo dhiciyay markale dhaqaajiya dhiiga dhalay durwaaga dhulkeena ka soo dhiciyay dhaqaajiya dhiiga dhalay shacabka dhaqaajiya dhiiga dhalinyarada durwaaga dhulkeena ka soo dhiciyay dhalinyaro Soomaali way dhalato dhawaaqa dhulkooda ayay dibsadeen